markab uu leeyahay ganacsada suuriyaan ah oo magaciisa la yidhahda NV Stance ayaa waxa uu maanta ku gubtay badda magaalada Berbera. Markabkaasi ayaa subaxnimadii hore ee Saaka laga warhelay inuu u dabqabsaday isagoo u soo jeeday inuu ku soo xidho dekedda magaalada Berbera. Markabkaasi ayaa la filayay inuu xoolo ka qaadi lahaa dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Waxaan la garanayn weli xilligani waxaa keenay gubashada markabkaasi iyadoo loo aanaynayo caw saarnaa uu dabqabsaday. Markabkaasi ayaa waxaa gurmad ballaaran u sameeyey maamulka dekedda magaalada Berbera, waxayna ku guulaysteen ay ka soo badbaadiyaan shaqaalaha saarnaa oo dhammaa 14 qof markabkaasi, halka uu hal dhaawac ka soo gaaray qof ka mid a shaqaalahaasi. Saxaafadda oo wax ka weydiisay sababta dhalisay dabkaasi, maareeyaha dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo shirkadda ka wakiilka ahayd ayaa waxa ay si wada jir ah u sheegeen in markabkaasi uu ka dhashay dab isaga gudihiisa ka kaca. Waxaa saakir dabqabsaday markuu layidhaahdo MV Stasia oo ahaa maraakiibta xoolaha qaada dekedda Berbera muddo ka shaqaynayay. Markabkaasi wuxuu taagnaa Anchorage-ka oo meel durugsana, waxaanu soo galay deked, waxaanu soo galay haabada bisha 9-keed. Wuxuu sugaya xoolo, wax dhibaata uu qabay oo hore aan u ogeyna may jirin. Anigu furriya markaan tagnay waxaan u arkaa in dabkaasi dab hoosta ku soo bilaabay uu yahay. Lama oran karo waa mid shidaal oo taagida shidaal ku jiraan baa ay dabku ka dabqabsaday, lama oran karo oo weli may gaarin shidaalkiisa. Laakiin xagga cawska meesha cawsar saara khadka hoose ayuu dabku ka bilaabay inuu bakhti ka rweynay. Alxamdulilah, ilaahay mahadii adduun waa la helaa. Kabtanka markabkaasi ayaa isaguna sheegay in uu xidhiirka u soo samayn kari waayey dabkaasi qabsaday oo ka bilaabmay qaybta isgaarsiinta ee markabkaasi. Maaha markii koowaad ee markab uu ku gubto dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo agagaarka biyaha badda magaalada Berbera, balse badiba gubashada maraakiibtaasi ayaa aan guulo fara badan bakhtiintooda laga gaarin. Mubaarak Cismaan Siciid, Telefishinka Caalamiga ee Somsa TV, Berbera.